xafiiska howlgalka caawinta qaramada midoobay ee Soomaaliya UNSOM ayaa wuxuu soo saaray warbixin ay kaga hadlayaan xuquuqda hadalka ee dalka ka jirta, waxaana dib loogu eegay warbixintan dhacdooyinkii Soomaalida soo maray bishii Agoosto 2016 ilaa Luulyo 2018. Warbixinta ayaa lagu sheegay in labadii sano la soo dhaafay Soomaaliya lagu dilay 8 wariye, halka la dhaawacay 34 kale. 94 saxufiyiin ahna si aan sharci ahayn jeelka loo dhigay, inkastoo warbixintu ay sheegayso in dilalka warfideenada loo geysto 127 ay hoos u dhaceen. Dhanka kale, 107 waxaa siiyay tirada xabsiga loo taxaabay. Sidoo kale, warbixintu waxa ay ku warantay in 19 xarun warbaahineed la xiray, intooda badanna lagu eedeeyay in ay baahiyeen warar been abuur ah ama Al-Shabaab ay xiriir leeyihiin. Sidoo kale, dadka dhibaatada xorriyadda liidato ee hadalka awgeed loo waxyeeleeyay ayaa waxa ka mid ah siyaasiyiinta iyo dadka taageero xisbiyada, sida lagu sheegay warbixintan ka soo baxday xafiiska howlgalka caawinta qaramada midoobay ee Soomaaliya. Nashaad Aadan Daahir, Kalsin TV, Muqdisho.